gudoomiyaha guddiga joogtada ee gaashaandhigga baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa ka hadlay kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee la siiyay siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland waxaana uu sheegay in xildhibaanku aanay ku qanacsanayn kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee la siiyay siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland waxaana uu sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in loo kordhiyo kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sidaasina waxa uu ku sheegay mar uu raisii khaas ah siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV waxaana uu yiri runtii anaka pressure kana saarna waxa weeye sad ogtahay lixdankii markii la isku darsaday ilaa imika waxa jirta arin la yiraahdo ma garanaysa dadkaas xakeemi waqooyi wixii maarta caadifad iyo wadaninimo iyo maaragtay Soomaali jacayl bay la yimaadeen halkan iyakaana runtii tanaasilku ugu weynaa sameeyay markii halka yimaadeen calanka iyaga ka keenay iyakaana markii dambe markii arkeen xataa sidii wax loo qaybsaday inay ayna u qalmin hadana ogolaaday oo bilaasbaati bilaashuruud ay ku galeen unionka maantana waad ogtahay hoday xukuumadda imika dhamaatay waqtigeedii oo imika dhamaaday oo tii ugu horeysay intii laga baxay kumelgaarka markaa annagu waxa weeye inaan ku hubsano in qayb saxa ay xilaan dadka ka soo jeeda Somaliland marka pressure-ka ziyadeed aan ka saarin waa taa oo in lagu hubsado inkastoo annagu aanan miiska fadhiin oo dadka imika xukuumadda ku jira ay fadhiyaan haddana waxa weeyaan inaan ku la eegayna waa pressure gareynayna in ay runtii wixii maartay saxaha nambarka saxa ay kuraasta in la soo helo laana sometimes way adag tahay marka qaar kood in hadhow dib laga soo xildhibaan Xuseen Carab Ciise waxa kale oo uu ka hadlay eedaha uga yimaada Soomaaliland ee khuseeya siyaasiinta ka soo jeeda Soomaaliland ee ku sugan Soomaaliya wallahi dib iska okay waa siyaasiinta moogtahay marka qaar kood waxyaabo iska yiraahdaan runtii ay iyagu isleeyihiin malaab dadka qaar kood ba ka helaya ama maaragtay wax noocaas laakin dad kale aanu hadlaynaan waxaan ogahay inaan dad soo shaqo tagayaan dad aaminsan waxay sameynayaan aanahay halkan waxaan u joognaana waxa weeye maadaama wali aan ictiraaf la helin Soomaaliland aanay helin Soomaaliya adduunyadu waxay halkan ula dhaqantaa inay Soomaaliya mid tahay marka waxa weeye inaan anaguna taa arinta aan ilgaar ku hayno aanu joogno aanu ka qayb qaadano marka dadka xataa nala ma garanaysana ma matashaan anaku xuquuqdooda baan ilaalinayna qaybtoodi baan ilaalinayna ay ku lahaayeen Soomaaliya maalinta ama la soo yimaado ama si official local ga waa marka weeye marka runtii go'aanka saxaa qof kasta oo region ka jeeda looga baahan yahay laakiin maanta inta wali sharciyan ama indhaha adduunka mid la yahay waxa weeye inaan marka aanu joogno ilaalinno wixii ay reer waqooyigu lahaayeen iyo in insha Allah aanu xaq darro dambe dhicin Axmed Yasiin Maxamuud Telefishinka Caalamiga ee Bulsho magaalada Muqdisho